habeenku iman jiray lugo iga salaaxi jiray wax kale soo geyn jiray maxay ahayd anoo chief ama wax arki jiray isaga qolka taagan oo sas ii fiirinayo marka soo kaco wuu soo sii labalaba ay xaban jiray hadhi jiray inta chief wax ma jirkaaga ku soo bi ama lugaha ma taabtay because maxan ahay qof oo ma aragtay geesi ah mar walba lugaha taabta hadhi jiray horta iga fuu abaya soo socota ama buuga soo socdo isla marka uu iga fuqayaa talabaad wuxuu u soo bi ninkan ilaahay waxa ka baraya horta aakhiri adduun inuu ciqaabo waxa kale oo soo biyay maxay ahayd wuxuu soo biyay marka soo marto timahiga artisas u salaaxi jiray yani marka yaraay gabadhiisana markay soo suulay uga soo baxday walaashadeeda yar wuxuu xanaaqi jiray wuxuu jirnaayaa baastaradii xiro xiro dar niman baa guriga joogo nimankan ayaa walaalaheeda yani isku aabo ma aha oo aabihiga dhalay labada wiil wuxuu ku dhahay niman baa guriga jooga anayna markaa soo suulay uga soo baxo wuu i daawanayaa inuu markaa yaraay oo 16-15 aa jiray I don't know doqon maan ahay maskaxdeed may joogta ma garanay haddeer nolosheed intaa noolahay yacni gabadheeda xataa ma ogolaanaya inay waxaas suubiso haddaan nin qabi lahaa nin kaloo aabaheed ahayn ma garanay wallaahi waxaasna waxaa keenay inuu ma haysanin hooyo caawiso hooyo istutis ma haysanin hooyo ma aragtay hab isiisa oo ii naxariista ma haysan horta maalin walba kalarkiiga lacaan jiray naasihiga lacaan jiray boodihiga lacaan jiray futadeeda lacaan jiray inoo anorexia igu dhacday anorexia waxaa cudurka halista ah oo loo dhinto oo caatada ah si walba caato u tahay ma arkaysid 3 bilood waxaa iga dhacday 30 kiilo waxaa sababta keenay maalin walba yacaan jiray maalin walba shiklinka haddeer dadka tuulada degan dadka saaxiibadaha aanahana dadka i garanaa shiklinka waxaa u necebahay waa wax ku duugan guriga wax ku dhacay shiklinka xataa wuu inacsiiyey digaagada wuxuu ii nacsiiyey mar walba igu caan jiray mar walba wuxuu ku dhi jiray baastaradee buuran ama waxay buuran maxaa kaa